Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. This is teacher Muhammad Abib from Grand Olin Academy, and welcome to our lesson for today. Today we will be continuing with page 12 inshallah ta'ala, and we have an activity lesson. Kusoo dhawaada ardayda sharafta badan casharkeena maanta waxa idin la hadlaya macalin Muhammad Abib halkani waa Grand Olin Academy. Maanta waxaan leenahay cashar activity ah biidnillaahi tacaala, wuxuuna ku yaalaa boggeena 12-aad ee buugga General English. Casharkeena maanta waa activity amaba layli, waxaa lagu yihi fill in the blanks, buuxi meelaha banbanaan. Waxaanad ku bixin doontaa casharkeenii hore oo la tacaluqay talking about the past, ka hadalka wixii tagay. What baa lagu yihi you do last weekend, maxaad qabatay khamiistii jimcihii hore tagtay, maxaad qabatay. Xaggaana marka in the bracket we have the verb do, waxaanaysana ficilka do. Marka xaggaama do baad gelinaysaa maya, wixii ku aaboon baad gelinaysaa. Maxaanad ku ogaanaysaa okay waqtigaanaysana waa maxay last weekend, waxay sheegaysaa wax tagay. Marka xaggaadaya ku buuxin doona wixii la tacaluqa. Aan xabadda koowaad ku buuxiyo, waxaa lagu buuxinayaa did, oo waayo did waa wax tagaa loo isticmaalaa. Waan idinku yidhi auxiliary verbku keliya waa did. What did you do last weekend buu noqonaya. Okay, I to beach with my family, haga waxaan markaa tagay familkayga ayaan u raacay beach, wa xeebta ayaan qoyskayga u raacay. Halkaa wixii ku buuxadaa garanaya. How did you get there, how did you get there, sidee ayaad halkaa ku tagtay, sidee ayaad halkaa ku tagtay. Markaan tan labaad su-aal ma ahayadu, calaamad su-aashaas way taalaa, markaa waa error baya dhacay, laakiin su-aal ma ahayadu, waa affirmative. Okay, my car, gaarigayga. I my car, gaarigayga. Xaggaa wixii adiga garanay ku munaasiba. What time did you go, what time did you go, waqtigee ayaa tagtay. We early in the morning, anagu subaxdii hore. And we 2 hours later, xaggaana adiga garanaya xagga ama leave ama arrive baad ku buuxinaysaa inshaallah tacaala. Okay, marka labadaasaad ku kala buuxinaysaa, labadaa meelood maxaa ku buuxinaysaa leave iyo arrive. Did you enjoy yourself, did you enjoy yourself, yes we really. Okay, xagga ficilkaasaad wixii markaa ku munaasiba ku dari doontaa, isla markaana xaggaasaad ku buuxinaysaa. Okay, let's move on to the second part, qaybta xigteenu gudubno. Waxaa lagu yihi answer the following questions, ka jawaab markaa su-aalahan soo socda. What did you do last weekend, maxaad qabatay markaa weekendkii tagay ama khamiistii jimcihii. Where did you go, who did you go with, where did you go, xaggee ayaa tagtay. Who did you go with, yaad raacday. What time did you go, waqtigee ayaa tagtay. What do you do in your free time, maxaad qabataa waqtigaad firaaqada tahay. Do you like reading books, miyaad jeceshahay inaad akhrinta buugaagta, ma jeceshahay akhrinta buugaagta. Have you ever visited Berbera, weligaa ma booqatay Berbera. How much did you spend on your last holiday, fasaxaagii u dambeeyey markaa lacag intee le'eg baad spend garaysay amaad isticmaashay, lacag intee le'eg ayaad isticmaashay ayaa lagu yihi. Okay, xagga waxaa lagu yihi pronunciation, waa dhawaaqii. Waxaa lagu yihi pronounce the ed sound correctly, ugu dhawaaq ed soundka ama dhawaaqa ed si sax ah. Now ugu baa lagu yihi that there are 3 ways, inay jiraan saddex hab to pronounce oo loogu dhawaaqayo ed, ed-da kol waxaa loogu dhawaaqaya id, id sida wanted, id wanted, haddii t ay ku dhammaato ed-na ku xigto id baa lagu dhawaaqaya, kolna t baa lagu dhawaaqaya ta. Washed, washed, ta baa laga dhadhansanaya washed. Okay, kuwa waxaa loo yaqaanaa voiceless baa loo yaqaanaa, hadhow weyn insha allah dhigan doonaa. Da, da, blade, blade, blade. Okay, read the following words. Okay, worked, worked, ta baa lagu dhawaaqaya blade, da, da baa lagu dhawaaqaya like, washed, saasaa loogu dhawaaqaya. And that's it for today, halkaas ku joogsanay casharkeena maanta. See you next time in the next class. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.